kulanti wacan oo wanaagsan naqiyaartina gada wataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan hawada waxaad idin kalaynaa subax wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaraadkan xiisaha leh ee laga qoraarmaa koonfurta ee bollywoodka warbixintana saaki tol inta badan waxaan ku jajeexi doonaa atriishooyinka bollywoodka laga soo bilaabo katrina kaif loo geeya caaliya abaad iyo atriishooyin kale oo ilaa shan gaaraya kuwaasoo markaan nagu yaabsan doono doorar agshima inuu ku jiraan filmadooda soo aadan bollywood actress atriishooyinka ayaa waxay kugu daawadaashood aalab ay kaga barnaayeen filmooyinka noocyadiisa sida daraamaha shactirada iyo arrimaha jaceylka markaan waxay yihiin kuwa tallaabo kale oo kor u qaaday iyagoo la imaan doona filima actiona kuwaas oo ay kaga yaabsan doonaan daawadayaashooda iyagoo sidoo kalena ay yihiin kuwa cagtala galay inay la imaan doonaan agshamo dadka ay kaga yaabsan doonaan daawadayaashooda marka ay tiyaatarada ku soo xoomaan haddaba atriishooyinkan ayaan isla eego doonaa warbixintanan waxaana ku bilaabi doonaa katrina kaif ee filmkeeda taagatri katrina kaif ayaa markaan waxay tahay mid loogu yeeri doono action queen kadib markii la imaaday filmadeeda taxanaha ee taagar taas oo katrina kaif doorkeeda sooya u ahaa mid qof walba kaga yaabsatay iyadoo dib markaan ugu soo laaban doono filmkeeda ku saabsan arrimaha jaajuusnimada ee zoya ee tiger tree kaasi kala soo muuqan doonta salmaan khan waxaana jirta kaarta lagu soo fasaaxay dhigtaan in la arkay in ay gacanta ku haysata xarig oo ahwada kaga soo degayso sidoo kale gacanta kalena ay ku haysato qori oo rasaas ay kiridayso markaana katrina kaif waxay u diyaarsan tahay inay ka dhaweyso in dibaaligan ay la imaado filim ay ku soo bandhigi doonto agshamo taas oo sidoo kalena ay tahay mid qof walba ay sugu laayihiin gaar ahaan taageryaasheeda liiska labaad waxaa ku jirta caaliya abaad ee filmkeeda jigra taas oo ay kaga soo muuqan doonto arrimo action ah caaliya abaad ayaa loo garan og yahay filmadeeda ku saabsan arrimaha shactirada iyo daraamaha iyo jeceylka markaana waxay qaaday tallaabo kale oo xagga xirfadeeda kor u qaadaysa ee arrimaha actionka taasoo markhaati fur loogu noqday filmkeeda ugu dambeeya hollywoodka ee ku soo gashay ee head of stone waxaana tirsadan la arkay awooddeeda u lahaan karto agshimada taasoo markaan sidai qoreys shabakada bank filina tirshadan filmkeeda xiga ee jigra oo kaasoo daarigta kaya fasambala waxay ballanqaadan doontaa tirshada inay la imaan doonto action iyo sidoo kale film aargudisha uu yahay filim xabsi ee kasoo baxsanayso taasoo xiisaa le uu yahay in shabakada bank fil ee qoreysna cali abaad ee kusoo bandhigi doonto ama lagu soo dari doono filmka oo soo saaraha kaya adida jabra ee ku saabsan arrimaha jaajuusnimada ee shabakadiisa siraj filmis ee soo saara ay ka tahay liiska sidoo kale waxaa ku jirta atirshada debika barikun debika barikun ayaa qof walba waxay kaga yaabsatay actionka caalami ee kusoo bandhigtay filmka ee kaga soo muuqatay sharuuqan ee bathan kaas oo ah film action ah sidoo kale atirshadan waxaa u diyaarsan film kale oo action ficila ee kusoo bandhigi doonto ee fighter kaasoo directorka yahay sidaad anan wuxuuna filim tiyaatarada uu kori doono 25-ka bisha sanada soo aadan ee january 2024 intaas kadib atirshada debika barikun ayaa waxaa ballanqaaday in kusoo bandhigi doono filin ficilo actiona kaas oo gacanta kula tegi doonto dad caalami ah filmkan xiisaa leh wuxuu yahay filim ku saabsan arrimaha actionka hawada kaas oo kala soo muuqan doonto Hrithik Roshan iyo sidoo kale Anil Kapoor atirshada kale ee iyadana sidoo kale filmada actionka la imaan doonto waa xidigta Kiara Advani shabakada ya sharsh filmis ayaa mar kale waxay rabtaa inay atirisho kale ee kusoo doorta filmadeeda ku saabsan arrimaha jaajuusnimada ee actionka atirishadaasi qof kale maahan waa Kiara Advani taasoo la sheegay in lagu soo daray film ee kala soo muuqan doonto Hrithik Roshan iyo sidoo kale Julian NTR ee filmka xiisaa leh ee Wotu taasoo atirishadan doorkeedu yahay mid weli aan la soo bandhigin oo la qarinayo hasaati waa door action ee kusoo bandhigi doonta xidigtan ee filimkaasi xiisaha leh taas oo sidoo kale ay ka dhigtay atirshada in alaaba filmadeeda hore ay ahaayeen kuwa arrimaha jaceylka iyo dareemaha ay kusoo bandhigi jirta markaan tallaabo kale ayay kor u qaaday iyadoona ficila ee kusoo bandhigi doonta action sidoo kalena muruqeeda ay siyaadin doonto sida warka ay qorayaan atirshada kale qaybta ka waa atirshada critisan filmkeeda ganabath dhawaan ahayd markii la soo fasaxay goosgooska filmka ganabath ee hero is born taasoo atirshada ka dhigtay mid taageerayaasheeda kaga yaabsatay agshimada kusoo bandhigtay filmkaas atirshada critisan ayaa goosgooska waxaa lagu arkayo inay isticmaalayso mooto sidoo kalena ay kusoo bandhigayso agshimo sare iyadoo gacanteeda ku adeegsanayso usha sidoo kalena ay wadata midi ama saif taasoo atirshada ka dhigtay door aan kala hor lagu barnayn inay kula timaado filmkan ku saabsan arrimaha actionka taasoo kale atirshan lagu barnaa inay la imaado filimada ku saabsan arrimaha daraamaha iyo shactirada
filmkan ay waxa lagu wadaa in la daawado 20 October ee bishan ku gudubno taas oo Tiger Shroff ay kala soo muuqan doonto iyo soo kala Amitabh Bachchan intaan ku soo kuna daawada baxnaada muqaalada aan ku qaaday dhignay attractionka Bollywood ka ee markaan xilada action ka ku soo bandhig doona filimadooda xiga kuwaas oo Tiger Shroff ay ku aad wada suuq laayeen oo filmuhu waaweyn ay ka soo muuqan doonaan intaan ku soo koobayna daawad meel walba oo joogto subax wanaagsan dad warbixinta gashay leegno saar suuq saaxiibtin la wadaaga waan kaga mahadcelinayaa Allaah wasaad muuqaalayna falkashana saaxiibtin la wadaagtan kan kii sixinaysaa siyo nabadiino.